yara e ho ye dada gabay kol ku wiil kasti baad al kanante ye illa kana dan taran ka helay dibiisiye haddi gabay gudilki u laha lo naqnaqay manta uduuga caymini murtida laga dhirqaynayo kama dhowrsanaye haddaan dhiilaha u cugiye ballegaysta hooyaan se dhaba uga hadlaya hoyoyidhirubaxlaato hoo laga eg dheeraane deeban iyo luul baa tahay iyo dahab dhalaalaaye dhaqaalaha ta korise dhexda u xidhaatabaa tahaye dhabarkii iyo xanjaadka tahay iyo odob dhacadkiiye adduunyada dhammaanteed adigaa dhidibyadow tumaaye warshadda xaala weeyinoo dhammaan laga tafirmaaye mahad dhinac dhigayeysiin dhaliil qabaata loo waaye mahad dhinac dhigaysiin daliil qabata loo waaye dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo hoyooy dhabtii waxaad dhashaa geesi dhiidhiyaye habla dheeman oo waxaad dhashaa qurux la dhaafayne aadmiga dhammaantii kolka aan dhinac ka soo firsho qofay hooye dhaliil maba jiro naasa loo dhigine qofa hooye unbaa dhashay u dhaaliyay naasaaye dahyar hooyaday maalintii eebba iga dheegay dhigixin jira kolkuu iga dhigan weli dhammayskaarin dharaaray dharbaaxada wallaca dhinac u jiifayso dharaarayna dhuuniga cuninu dhabar ku leecayo dhibtahaysa lama wada oge way dhildhirantaaye sagaalkaa bilood oo dhan buu dhuuxu gooraayo dhamacaha jirkeediya u dheer dhuux guduudaduwe kolka ay dhowaatay heddeed daamin kari weydo ay calooshu dheeraata ay socota dhowrayso dhabna uma cashayse cuntada way dhadhamisaaye way dhareetay uumbuulaha nimanu dhilayna oo way dhareetay uumbuulaha nimanu dhilayna dhaqaaqaba wuxuu kari labay dhacamisaa reerka dherigay dhadhaartaa dhashana waa u xinaysaaye wuxuu dheelmanaysay si dhabana u dadaashaaye maxaad dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay dumar dhowroho waxaa u yimid aman ka dheerayno alla u dhib yaree bay ducada wada dhaayeeno dayal ma ahan foosh oo ka kulul dhamac kulaylkeede dhelmadiyashadeedii kolkii layga dhalinaayey ee soo dhex maray dhaawacbaa gaadhay hooyaday dhulu soo dhacaygii kolkan horay u soo dhaafay dharmasidane waan qaawanaa dhalashadaydiiye anigoo xab dheer lay haween dhar igu duubeene dhaqsay ii qabteeno miyil bay dhigan meelo wiil baa dhashaa lagalaha hooyaday dhilane wiil baa dhashaa lagalaha hooyaday dhilane waxaasoo shihiid laba gasho dhiigu saraqtaamay oo kulaylka dhiidkii ka tegay labanada qooyey dhibiibiga meegtiiyo dhibtii gaadhay hooyaduwe nunaha dhankii laga dhigay dhabu jalleedaayo gacmo dhowrsan bay leedahay kugu dhab siisaayo rabbigii ka dhaliyey kolka mahad u dhiibtaayo u dhowaynta naas nuujintay dhan isku looxdaayo dhay xaaliyay leedaho dhab uga nuugtiine maxaad dhina dhigaysiin dhareel qabata loo waaye dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo dhashay hooyada dhimati way dhalan hallowdaayo dhaqan xumiya waxay dhacalsataa dhibiyananawo dhafoorada gotoo darayada dheegga kaga taallo inkastoo dhaqaale uu hurto neef kasta uu keentid dhorfaga iyo usagu kama go'e uu ku dhigan yahe ha ka sugin inay dhiirhatay wada dhalaashaayo dhukashadii hooyiya ka maqan dhaban salaaxiiye qoyskay ka dhimataa dhibtaa laga dareemaaye maxaad dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaya dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeya
أباها دوم جستو دبب كلو جيرو لبضب أوليغان هو يوان حالة دون كاية أيضا دفايسي يدوكسي يلغا أقديرانو رير كيدو كمان للي يوان عامي سايو ودارا يدبو دشاي دارا يدو تاية لما انتد بهو يلا دليل غبت اللو ويو دكي جوكتا ولي غيبا وودي رنان جيري إنك ستون النوبلا هايون غبا يدالا يا دكا هو يدي وحان وهاي ولي اللانتيا إفكو واد نحضن آخر الله دوتي اياه كلكم ملقو صدا دعي الروح دالله دافشو يدمتي هو يوي دنبي قاوانانانيو دين عادي قيحي قيسي كيمان دحان تدايريدو دادان هنو وحانا هان دوهن وليقيو غير كيمان دين عجوك سلوان كدعانانو دور صراحة سوستا دنباي قيل دمانيني كل كلمتي هو يوي دعان كو دبالا ياهي دبالا خير كلوان مارا دبياري نبات كسي دوفو دبكو ممدوه بهن دمان كدوري كده موقع غير كجنة لحلق سيام.